tumekutana hapa leo kulaani wale watu walibadilisha maneno ya mheshimiwa Farah Malim. Nataka kuambia wana Kenya ya kuwa Farah Malim si kiongozi ambayo inaweza kuleta kitu ya kutawanyika watu. Farah Malim has served this country. Waiba, wewe ni nani? Si wewe ni jira yetu? Si wewe ni mukamba? Sisi ndo tunaunda hiyo chama? Kwani chama ni wewe peke yako? Hapana, hatuwezi. Hadi nilisimu waitodobiri jawab ankeli waina waipa. Anago hambalan qaada ina xafiisaha waipa inta kula ina xirna. Oo aan xisbiga ka baxno. Usingizi amuka ongea na watu yako. Kalonzo amesema amemtoa Fara. I would call this mob justice. Xisbiga anaga marti kamannihin xisbiga sheer baan kuleenahay. Wax ma aha laba qof intay meel fariisato ay leeyihiin Farax baa wax ka qaadayna. Far wiil oo mukaanba intay meel fariisato inay tiraahdo Farax macallin baan xisbiga ka bixina waan gayaa. Ma ogolna arintaas. Farax dadkii wadanka soo xareeyay kamid aha. Waadanka markuu mooyeystay dadka gurinka la dhacay kaloonsoona oo kabaha mooy qaaday ninkii masibaato u halgamay kamid ah Farax anaga garbihiisa baan nahay waa macallinkeena weyn ee wagooyi bari waliba ama Soomaalida Kenya ku nool afhayeenkooda waay markii dhanka kana wada shir jaraa'id oo ay maanta ku yeesheen hoteelka Tana Garden odayaasha wax garad haween iyo dhalin reer Garissa ayaa taageero loogu muujiyay xildhibaanka degmada Dhadhaab Farax Macallim Dawaara oo maalmahan tooshka lagu hayay. Mudane Farax ayaa sida uu isagaba xaqiijiyay laga been abuuray hadalladiisa, taasoo sababtay in noloshiisa ay khatar gasho xisbigii uu ku jirayna laga saaro. Dadkii reer Garissa ee kulanka ka hadlay ayaa baaq u diray madaxa xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka inuu si degdeg ah uga laabto go'aanka xisbigiisa ka soo baxay ee ka dhanka mudanaha. Waxay sidoo kale cambaareeyeen dadka sida khaldan uga waramaya mudanaha ee uusan lahayn dusha ka saarayo. Mimi naitwa Bishar Dure Gedi, sisi watu wa Garissa County tumekutana hapa leo kulaani wale watu walibadilisha maneno ya mheshimiwa Farah Malim. Farah Malim alikuwa mtu wa kwanza kujiunga na upinzani. Ameanza mwaka 1992 wakati aliungana na Ford. Hakuna wakati yoyote amekuwa kwa serikali. Kwa hivyo wakati yote wakati alikuwa anaongea kusaidia wananchi wa Kenya, hasa wale watu walichagua yeye. Juzi aliongea vizuri na watu wa Gen Z, na wakati aliongea maneno yake ilibadilishwa. Alisema hakuna haja ya kupoteza watu 1,500 wakati wa Kenya wanaweza kuta mezani kuongea na kumaliza mzozo. Alisema namna hiyo kwa njia usalama. Hajasema ya kwamba watoto 1,500 wa Kenya wamalizwe, hakusema. Farah Malim ako na watoto, yeye ni baba, na wale watu wanachagua yeye kama bunge ni vijana ndio wanachagua yeye. Kwa hivyo wale watu walibadilisha maneno yake namna ambayo hajasema, ambayo waliweka yeye maneno mbaya. Tunalaani hawa watu. Hiyo ni mistranslation ambayo walifanya vibaya, na wale watu walifanya hiyo mbaya ni watu kutoka nchi za nje, hasa tuna laani watu wengine kutoka Somalia wanabadilisha hiyo maneno, na wengine wa Kenya ambayo wanapinga siasa ya Farah Malim. Sisi kama watu wake tunapenda amani, tunapenda watu wa Kenya wote. Hakuna kabila tuko na mzozano naye, tunaunganisha wa Kenya wote pamoja. Wakati wa kura tunaweka kura yote pamoja, tunachagua rais mmoja, tunataka Kenya amani. Aniga magacayga waa Cabdixamiid Sheekh Xasan, Garissa County Mining Board Chairman. Alxamdulilah, ilaahayga meeshan isugu kaynkeene yaa mahad leh. Ani waxaan ka hadlayaa Wiper Party. Wiper Party waxaan u sheegaynaa Farah Macallin nin beelaha taagan oo dadka xisbiga ka mid ah kale ma aha. Ninka waa nin waddanka Kenya oo dhan ka muuqdo, waa nin xisbiyada mucaaradka oo dhan wax ka soo qabtay,
وأن نحرن مدى الديمقراطية إمانة كينيا يكون على نيسو وحكا سوقفته إلى 91 إلى وقت رايلا أودينغا أبي مزي أودينغا وأن نكا حرن مدى الديمقراطية دلي فارح دوارا مركو وحان كحونا هاي جروبكا وايبا انت سووتا كان هوتيل فارح حاجنا هايان سو مالذا بحاجة هدنين رقع عديه ساكويا لان نعس عديه ساكويا لان نمنكا عيقا حزبيغا هوتيل كو سووتا كان وحان لان هاي فارح دادي نما اذن لما ايكو وانين حرني مدى ديمقراسية دا امانتا ودن كو كنا لون هاي ننكت دليا واي فارح الى وحو لسو شغينا هاي مزي ادينغا marka waxaan leenahay arinta in ay ka fiirsadaan wayba party leader kalonso musyoka waxaan leenahay xisbigaada waxa ku jira dad mucaarado inuu dumiyo rabo dadka meesha isugu taga isku tilmaamahay waa neek national governing council wayba waxa ku jira dad moole oo xisbigaada duminahay maxayna dadka faarax laga bixiyo ku xisaabtamahay waa dad xisbiga inuu dumiyo rabo dadka feere gaar u yeelan leenahay kalonso musyoka Naina julikana kwa jina ya Haidar. Nataka waambieni ya kuwa kuna maneno moja ya Kiingereza ambayo inasema it is absurd to divide people into good and bad. People are charming and tedious. Nitarudia. Kuna masemo ya Kiingereza ambayo inasema it is absurd to divide people into good and bad. People are charming and tedious. Nataka waambia wana Kenya ya kuwa Farah Malim si kiongozi ambayo inaweza kuleta kitu ya kutawanyika watu. Farah Malim has served this country as a politician for a good time and he has never spoken any bad thing concerning Kenya. Hii maneno ambayo sasa inawekelewa ni journalism wanafanya kutoka nje, si hata kutoka Kenya. Journalism ambayo walitoka nje ndio wanaleta hiyo maneno, wanapandika Farah Malim. Naye waipa bila kuangalia na huko ndio walijiita wakasema tumetoa kwa party. Hapa Garissa hii hata mdadab hata refugee camps mdogashe barabara tunakana wakamba. Tunakana wakamba kwa njia mzuri kama brothers and neighbor. Hatutaki siasa ya kugawanya wana Kenya. Nataka ambia Mr. Kalonzo Musyoka ya kuwa he reconsiders his action ambayo ilichukua shid gaarina dhahir waxaan ka mid ahay odayaasha reer Garis odayaasha reer North Eastern Province ayaan ka mid ahay waxaan isku weeymaana maanta oo meeshan aan ka hadlayna arinta foosh xumeed ee dacyada ahayd ee warxumada ahayd ee ka dhacday Nairobi ee ku saabsaneed muxashmuha laga soo doorto dhaadhaab muxashmuha Farah Malim simba ya siyaasa Farah Malim mar waayna Kenya baro Farah Malim waan madaxweyne astaahilo waan in konton sana siyaasad ku soo jiray waan in xisbiya kala duwan soo maray wa maana siyaasiga u weyna ee North Eastern Province ma aha nin ilma ee xajiimeyn karaan ama afar nin shan inta meel fariisata ee faraha ku tagtaagi karto ama cagaha dhulka loogu dhufan karo ma inta waa barashada Farah Malim inta kale waxaan la hadli rabaa wiilasha yar yar kale sheegi iyo madaxweynaha iyo wayba saddexdaas aan rabaa inaan la hadlo wiilasha yar yarka ee magacooda iskugu yeereen maxaa la jinsiga iskugu yeereen oo iniga ma dhul baad ka soo baxdeen mase waalid baa ina dhala waa yaa ina dhala iniga waalid baa ina dhala aabi hooyaad leedihiin kamina soo bixin meel ilma la dhalay oo wax la bartay oo akhrisan hayaan oo waddanka mustaqbalkiisa kuwa qaban lahaabaa tihiin ma tihiin kuwii waddanka burburin lahaa waxyaalaha aad ku dhaqateen waxna wuu fiicnaa waxna wuu xumaa wixii fiicnaa isbeddel buu ka keenay madaxweynaha aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne Ruto wixii xumaa waa wixii aad jabiseen waa wixii aad dhacdeen waa wixii aad laayseen waa wixii aad caayseen kama doonayno waddanka sidaa dadki soo dhisay baan nahay waddanka anaga dadki u soo halgamay baan nahay dadki waddanka lahaa baan nahay dadka waddanka ilaa saacadan tiirkiisa haga hayaan nahay ma doonayno Kenya inay burburto lugumana toban karo Kenya waxaan leenahay ilmaha laga bilaabo saacadan cagaha dhulka ha saaraan madaxda ay u caga jugleynayna ha joojiyaan burburiska ay waddanka ku wadaan ha joojiyaan Farah Macallina North Eastern Province buu yu aabo u yahay Kenya nuskeeda waa inaan caga dhul loogu dhufan karo maaha emid wayba wayba ni nani si wayba ni jira yetu si wayba ni mukamba si sisi ndo tunaunda hiyo chama kwani chama ni wayba baka yako abana hatuwezi kubali Farah Malim ni party leader dibit party leader
وا مدحويني كحوجين كباتل لي داية ويبا حزبيك أفر ويل أو مكان بنت ميل فريسته إلى ترى هذا فارح معلم بان حزب كبحنا وانقياه ما أقول نرنتاس ما أقول بسم الله الرحمن الرحيم مرعيق ومسلس المسؤول وحكما ذا يقضيش قارسي وحقرتك ما أنت ماشي وحنسكويه ماني أرهما بدنا أد نوحا مجيان وقصة أبسان تبقى اللوها يا محشما فارح معلم أركوه وراء وهرتم حابو علي لبونغيسي جنسي جنسي واد مهد سنتين ودن كواد حريسين وحب بدن بعد نوقفت لكن واحد هلا جسير حتى أنا هلا يسان معه لأن يرى يوث بعد كل شيء يسان نين يرى أبيه كقمامة ولا قاعد العلينا واعب مرة ده لأن يرى تهاي والد كوالي الحشمة حين نقعد سرنا إن الحشمة يسان فارح معلم تحس بعد نقعد سرنا حاله وأبها وكذا سو ما لنا بعيد تراها سحن ورن سحر كدر فارح هذا الكلبود هنا سحن بالله ورن ساعة وذي ده رماس إنه يبين هين هو بسلا هاي سكور دينا سيف هلب ودينا مركي وحلوش يجو لما جرب على فكرة when the deal is too good things twice مركي أسكور دينا على يراي واحد بسلا تحسن إن له مدة كذا فارح متى قانين فارح ودتك ودنك سوحي ريو كمدها ودنك مركو ما يستد دتك جرون كلا دعاي كلون صار وكبها مو يقاده نينك يا مصيبات وهل جمو كمدها تعرف سوها واحد جرب نيجي كذا نين نول يعني نتيم كلام يجوا ميت يعني نول بيكرين كلون صار كبها مو يبغاجر وعبسين جرب مكو ما يقف عدال بمرج فارح نشوف خودك مركا فاهم عليها فارح وانكي نحوري ابيركن حوري فكرت عاد ما انت كو اخر سنه انسان انسي وانكي ملتي باتي كانوا كميدا مركا وهاي ودنك سو ابالكو ملها سو حشمت مقبا ما خرد لغا شيغي با لو رادينا وحان الى لاي هاي شرفتينا دوره والدك انغا وين احتراما فارحنا وحان الى افعلك و خودا و تشوكيا متموجا و تشوكيا وينغي يعني هذا طفنا على ضد بدن بعد معنا فارح ننسى لو قمام كر لو اردي كرما فارح نود استوى اللي واحد نود استوى أركو حينا لين هاي عشمد ياش كارتي مجيء وفاطمة علي الشيخ وعن هل كان سكوي ماني وربنا هنا كهذا صدح ريموت مدوا مدة فارح معلي مخلط كلاك جلي الكرساري دمبي من الهين من نوا مدة جنسية من نوا مدة واي بس صدح ده ريموت بس سكوني ماني هل كان أنا قرقي دوم رجارس أكاونتي كسوجي نور داب مدة كوبات فارح معلم ورك وشيغي بين واي بين واي ورك مون شيغين بين با لاغ شيغي وا لا كور ساري نين سدا دي كرنا ما ان فارح وا نينكي نبد كينيا ما انت كجيرتو ابيس با كينياتا لا سو شقي حاج محمد احمد با كينياتا لا سو شقي او عسكرت كينياتا يوها اسغانا نينكي معارض سو بلاوي 1992 سياسات سو بلاوا اب تو ناو 2022 2024 مركا نين وركا او كسورا غلا ما اهن nin sidaa dhahay ma aan been ba laga sheegay dadka been ka sheegayna dad Soomaali ah waayo oo Nairobi joogan dadka ayagana dabagal ba lagu hayaa tilaabo sharci laana ka qaadayna dadka been ka faarax taawa ti faarax waxa saarta ti jinziya jinziya mara ya kwanza mulifanya kitu mzuri mulitengeneza inji mulituletea haki yetu sasa mumeharibu maneno lakini faarax ni roho yetu muta kiguzwa roho yake awezi lala vizuri kwa usalama msiguse roho yetu tunapatia nyinyi mkono waacheni roho yetu jinzia ndio namwambia kwa tunataka amani tunataka usalama Kenya iwe salama hivyo ndio tunataka tushikane wa Kenya hivi anasukuni maadnay dadweynaha ku nool Garissa county arinta ka dhacday Nairobi ee muxsimo faarax ugu nabay nabka ayaa rabnaa inaan ka jawaabno ee hadaan hay Garissa county waxaan u maleeynaa xisbigan wiper markan taariikhdiisa dib u raacno xisbigan raga soo dhisay ee kurka uu ahaay ayuu kamid yahay muxsimo faarax asaga xisbigan iyo dimuqraasiya Kenya inay jaamo badan ama xisbiye badan ay yeelato rag ka dambeeyay ayaa ku ayuu kamid ahaay ninka faarax taariikhdiisa markii muxsimo faarax la galo waa nin macallin siyaasadeed wey nin loo quuro ereyada ay maanta qolada mucaaradka ama kooxda intay hotel tageen ay ku yiraadeen maalinta wuxuu yiri fal noocaas ama dilis ayaan sameeyne arrinka nin ku hadla ma aha
من سياسة قصمنا معها ومعلن سياسة ذات وثير ككوباد هذا حسب جم ويبا وحان ربنا مركا النجا وحوي حسب جم ويبا أيام كمن هاي ددوينة رب بدن أيام نجا كتيرة هداي نقول لات سياسين MCAL MBL لما هو كدرنا سببها نرعننا وحوي سبب تم حشموا فارح أمان الرعن سببتك كلونسو ميسيوكا أمان الرعن حزبك أنك مرتك منهن حزبك أنك مرتك منهن حزبك الشيربان خلان هاي وحما أهلا بقف انت ميل فريستو أي ليهن فارح ووحك قاضينا هداي فارح ووحك قاضين كلونسو ووحك قاضان حزبك فارح يو كلونسو واسميهن مركز سيداس أيان مدانا أيان كليه هاي حشموا فارح أنا جربيه سبحانه ومعلن كين وين وغوي باري وليبه أما الصومالي ذا كين يكونوا أفهين خوضوا واحد مركزان كان وغوي ونين ميزانية نوعا نوغفة ديو نين فضود أكتين كماءها شنن أو هوتيل فريستي نين أي قلقلي كران ماءها لو قد دي سنة فارح لو قد نوع عصق من كوهل لماها مركا والا ساري وحان اشيغينا ويبا بان اشيغينا اما ننك اسكو مغا عابو كلونسو مسيوكو بان اشيغينا كلونسو مسيوكو هدو اساقا نو باهنين انه ام باهنين حزبيا نوا شركدوهي والا كالاقادن حزبيا موغي حزبيا هلين لما قوري ويبا فارح وحاوهي والنبر هذا أغوى وين أيو كميديا مركا وحن أشيغينا أبولوجيس سيدا أغوى دخسيا حبادا أيان كسوينا سيدا ولالك إيغوري تضوى أيو قبطي أنا تضوى مقابناي 3 days أيان قبني كالونسو مسيوكا وإنو 3 days كجوابا أبولوجيس كبحيا وركا أخر نقضا فيلي كنتاكا قوانجيانا فيونغوزي يا باتيا وايبا فارح عليكو أنا شكليا mamlaka kubwa sana katika chama cha Wiper kwa muda mrefu na ni bahati mbaya ya kwamba mheshimiwa Kalonzo ambaye ni kiongozi ya Wiper Kenya mzima na tumemchagua yeye kwa muda mrefu afuate maneno ya junior politicians kusema ya kwamba mheshimiwa Farah ameondolewa ile mamlaka yake ya kuwa deputy party leader ya waipa ni kitu imetudhuru na imetuweka kwa mshangao mkubwa kwa hivyo tunasema tafadhali pati ya waipa tuko na viongozi wengi wamechukuliwa kwa tikiti ya waipa sababu ya Farah sababu ya mheshimiwa Farah kuna viongozi wengi ma MCS hata majority leader ya Garissa County Assembly kwa wakati huu ninapoongea ameingia kwa pati ya waipa na anatoka Dadaab constituency kwa hivyo hakuna wakati ambaye tutaweza kukubali ya kwamba Farah amefukuzwa kutoka we are stakeholders in the party nasira maleni aniga waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Garissa County waxaan u maleeni horta mid ugu horeeyso ani laba arimood oo waxaan ka hadli rawaa oo gaawan mid waxaan la hadli rawaa xisbiga Wiper mid kalena waxaan la hadli rawaa dhalinyarada JC oo aniga waan kamid ahay waxaan u maleeni horta mid ugu horeeyay qor mar waxaan party kan qor mari partyga sidii dadkii ugu horeeyay sheegeen anaga marti kumani partyga marti kumani partyga anaga meesha hadda maanta ku joogay soo gaarsiinay dad badan oo elected oo Farah Macalin daraadiis ugu soo doortay ayaa baarlamaanka ku leenahay partyga xafiisiisa waxay ka furan yihiin meel walba oo Garissa County ay xafiisku ku leeyahay deputy ninki deputy ki party leader ahaana Farah Macalin buu horta Farah Macalin si mudmudhoogo oo dad day velvrisan committee neckla day mel frisato ay daayaan xil baan ka qaadna ma because he's a party deputy party leader anagana waxaan la hadlayna waa party leader oo Kalonzo Musyoka waxaan ka codsanayna Kalonzo Musyoka inuu arinta ayada si dhaqse oo u soo jawaabo hadaan Garissa County dhalinyarada wali waan nahay hadii la siin way todoba beri jawaab aan keli wayna Wiper anagu waxaan balan qaadayna xafiisaha Wiper inta ku leedahay inaan xirno oo aan xisbigana ka baxno waa inay arinta ayada sameeyaan dhalinyarada waxaan u maleeyay in revolution la sameeyo oo la qayliyo waa xaq bay u lahayn waana la sameeyay laakiin waxaan ognahay
dhalinyarada arintay ka hadlaysaa dad ku hoos gaban ayaa jira dhalinyaray oo iska dhigaan magac isticmaalayaan idaa aad isticmaalayaan dad ha hadlaya arkayna oo dhalinyare oo lahaayeen macna Farah Malim arintu ku hadlay waxa Farah Malim uu ku hadlana wax loo saaro waay muu wax asagu ku hadlamo sidaasna nin Farah Malim waa nin aabe waa nin mas'uule waa nin oday waa nin ay soo doorteen 4 iyo intaas oo kun oo ruux nin waxa ku hadlimo dadka soo doortan dhalinyara u badan dhalinyara la laayma dhahay mana qabna inuu arinta ayada dhahay waa nin mas'uule waa nin rugucdaa waa nin ilaa iyo waqtigaas ay too mucaarad soo aha oo hadda waxan anaga aan ku naanoonahay division kan ahaysan waxan ahaysan ninka keena way kuma malaynayn inuu tuu meel iskiis taago waxan macna lahayn uu kenyaanka kula hadlay laakiin waxaan ognahay dad dhalinyaro isku tilmaamayaan oo arinta ayada because Farah Malim wuxuu ku hadlay af Soomaali buu ahaa dad Soomaali ee baa intee qaadeen translation ku sameeyeen baa warkii intee laga gooyay baa isku geeyeen oo sidii xun u tafsiireen waxaan leenahay ayagana waan garanayna kuwaas mimi kama mmoja ya wazee ya jamii ya Kenya ambaye hata amepewa lishani yani decorated hero nataka kusema maneno machache juu ya hali ambaye hawa mandugu zangu na vijana zangu walizungumza mbele. Mimi kwanza nataka kumwambia watu wa Kenya, Farah Malim amekuwa MP, hata siku moja hajakuwa MP kwa tiketi ya serikali. Yeye siku zote alikuwa MP Safina, Waipa, Kenya, Ford Kenya. Hajawahi kuwa MP ya KANU, hajawahi kuwa MP ya PNU, hajawahi kuwa TNA. Hiyo inadhihirisha ya kuwa yeye ana maeleke maono fulani kuonyesha yeye hakubaliani na mambo mingi ambayo inatendeka. Ni ajabu ya kuwa wakora wametumiwa kuharibu hiyo sifa nzuri ambaye Farah alikuwa nayo na hiyo energy ambaye ameweka kwa hii nchi. Kitu ya ajabu, hata bila upelelezi kufanywa, hata bila kufanya upelelezi yote, Mheshimiwa Kalonzo amesema amemtoa Farah. I would call this mob justice. Mheshimiwa Kalonzo, wewe umekuwa vice president ya inchi. Na hii sasa, ingawa mimi siko ndani ya roho yako, najua wewe unataka kuwa president ya inchi. Lakini nafikiri hizo hatua unachukua haiwezi kukufanya president. Absolutely. Nina ujumbe tatu. Ujumbe ya kwanza, nataka watu ya Kenya wanisikize. Somalia ilikuwa natawaliwa na Mohamed Siad Barre. Watu walimtoa kwa nguvu. Paka leo shida iko Somalia. Paka jana usiku bomu lilipigwa Mogadishu. Jana usiku kuna refugee 1300 katika Dadaab ambaye anawakilishwa na mheshimiwa Farah. Sudan na tena Somalia ni watu moja. Kabila moja, dini moja, lugha moja. Lakini kwa ile impact ya kutoa president kwa nguvu imeporomoka. Sudan ndio nchi ya pili. Leo nasikia kuna 8 million refugees ambayo wamekuwa displaced Sudan. Sisi watu ya Kenya, President Ruto ana makambili. Na bakia yeye makambili. Si tunaweza kumtoa? Kuna haja ya kubomoa inchi? Kuna haja ya kuua watu? Hakuna. Waswahili wanasemanga adhabu ya kaburi ajuae ni maiti. Ile mtu yuko ndani ndio anajua kama iko moto au hapana iko. Watu wengi katika Kenya hawajui ile mazingira inaweza kuletwa na vurugu. Vurugu. Inaitwa nini? Itatokea civil war. Watu watauana.
Somalia ambayo ina kabila moja imepata hiyo shida. Sisi zamani tulikuwa kabila 41 wakati ya uhuru. Wakati tulienda Bomas tuliongeza makabila 4 ambayo wamesema wamelaliwa. Na moja yao ni Songwer, Awer, Wata, ndio tuliongeza. Tukawa kabila 45. Sasa kama kabila moja peke yake inaweza fanya hiyo ubaya, kabila 45 itakuwa nini? Itakuwa balaa. Ujumbe yangu ni message. Vijana, nyinyi munaweza kubadilisha hii nchi bila violence. Vijana, munaweza badilisha hii nchi bila kutumia nguvu. Maana nyinyi ndio 70% ya population. Tumia hiyo hikma, tumia hiyo akili. Iyo ni ujumbe moja. Bismillahirrahmanirrahim. Aniga waxa la yiraahdaa Mama Halima Sooyaan, waxaan ahay jaleebiga dumarka Garissa. Waxaan ka hadlayaa arrimahan soo gaaray ee ka soo baxay jinsiga dhalinyarada Kenya ee lagu dulmayo indhiga naga Farah Malim oo aanu ogsoonahay inuu yahay nin aaba ah. Ninka waa nin aaba ah, ilmaha Kenya dhan buu aaba u yahay, waa nin aanan duur ka imaanin. Eedii ayaa dawladda Kenya u shaqeyn jiray, ma aha nin soo orday oo duurka iyo geel ka dhex imaaday. Waa nin cilmi leh, waa nin nabadda Kenya ka talin jiray, waa nin hadda weli u taagan oo intaasoo qarni ah ay soo doorteen kursiga uu joogo. Wuxuu ku imaaday asaga oo liida ah oo dad fara badan ay soo doorteen. Ma aha nin dhalinyaro ama ilmo u dhalay inuu dilo ama dulmo ku tala galay. Hadalka la dul saaray embiga naga ee lagu dulmayo waxaan leeyahay dhalinyarada ayada ah, waxaad ka soo horjeedsateen waalidkiin Faarax, waa waalidkiin, waa aabihiinna. Maadaama Faarax Macalin aad ka soo horjeedsateen, waxaad u dhigantiin dad waalidkood ka soo horjeedsaday camal.